kiisa iyo magaciisaba een hadalka waan soo koobi doonaa een in badan baa kulli laga hadlay een haajiga ilaahay uu naxariisto een kana gayoon mayno taariikhdiisa runtii een waxaan laba qodob baan anigu soo koobi doonaa mid horta waa duco inaad aaminta iga daba tiraahdaan oo ilaahay subxaana wa tacaala jannada ha geliyo ilaahay subxaana wa tacaala qabriga ha u nuuriyo oo miridaadi shanna ha uga dhigo kolley waxaan u kacay in wax weeyaan shirkad ahaan anagu inaad guud ahaan xaaji cabdikariinna runtii waxa weeyaan shaqsi aad inooga qaaliya ayuu ahaa oo ay tahay in iskuullada taariikhdiisa lagu barto waxaan anagu halkan aan kaga dhawaaqi doonaa 300 oo buug haddii ilaahay idhaahdo haddii ilaahay idhaahdo oon anaguna u sii hibayn doono laybrariga sinaya laybrari haddii ilaahay idhaahdo iyo jaamacadaha jaamacadda hargeysa oo kale qayb baanu geyn doonaa qoraagana siciid waxaan odhan doonaa haddii ilaahay idhaahdo markaasaan ku soo casuumi doonaayo wuu nala qaybin doonaa haddii ilaahay idhaahdo aad iyo aad baad mahadsantiin.